ciddi naga dambaysa hagaajin doonta laakiin waa sunno wanaagsan. Su'aal baan u baahanahay, ana la weydiiyey su'aal ku soo dhawaada su'aalaha waqtiga aad buu noogu yar yahay, ha laga faa'iidaysto. Haye ninka u dambe bismillaahi raxmaan raxiim salli calaa sayidina mawlana muxamedin annabiyi lummiyi sala allaahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa maayirka dhammaan golaha deegaanka. Haddii aan su-aashayda u soo noqdo, waxaan ahay ganacsatada fiiland muddo 3 sannadood ah, sidaa awgeed cashuur bixiyayaasha ayaanu ka mid nahay. Maana arag golaha deegaanka oo halkaa ama waddo ama biyo runtii lagu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay intaan ka warqabo ayuunbaan ka hadlayaa, maxaa idinka qorshaysan inaad xaafadda fiiland aad wax ka soo dartaan biyaha iyo wadooyinka? Waa mahadsantiin. Muwaadinka waa soo dhaweeyey fikirkiisa, laakiin inaanu xaafadan fiilan aanu garanayn xuduuddeeda tacabka iyagoodha baa ku dhan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay wadooyin, biyo, layd, sarfey, adeegyada asaasiga, xaafad cusub, guryo 300 qoys baan imika dejinaynaa, 188 horaan u dejinay. Adeegyada asaasiga oo dhan baa u dhan, ilaa 2 garoon kubadda lagu ciyaaro bay leedahay xaafaddu. Waanay magaalada inteeda kale baana lahayn, kuwa stadium kale ma laha meel caruurtoodu ku ciyaarto. Marka runtii aad baan uga xumahay. Su-aasha aad uga fiirso, ina weydii miisaaniyaddaada xaafadda fiiland waxay soo dooratay, iga weydii, waan kugu qoran tahay, waan kaaga jawaabay. Waad mahadsantay. bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka dowladda hoose dhammaantood, inta maqan iyo intaan hor fadhidaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Number 1, horta intaan maanta waa maalintii 2aad ka soo qayb galo su-aalaha. Sidii maalintii hore lahaa, maanta lahaan maayo. Waxqabadkeenna iyo shaqadeenna iyo waxaynu waxba ka muuqda, si fiican bay u muuqdaan. Laakiin su-aasha aan doonayaa waa 3 su'aalood weeyaan. Marka la yidhaahdo budget, waxaa ku xiga wax la yidhaahdo expenditure. Waxaan anagu danaynaynaa marka su-aalaha sidaa imika jicir sheegay oo kale la doonayo in aan wax su-aalno ama shaqayno ama idin weydiino ama transparent ka dhigno su-aalaha, in marka hore buwaagtaa soo qorteen budgetka oo dhammi inuu ku soo qornaado oo maalmo ka sii horeeyo. Talabixinta wixii aanu la iman karno si aanu u soo qaadano. Waxaan si anigu maanta su-aashaydu tahay 3. Mid waa maayarka, midna waa xoogeeyaha, midna waa agaasimaha maamulka lacagta. Budgetka 22 xubnood ayaa ah maanta golaha deegaanka, waxaa matalaya maayar. Budgetka ilaa maalintii aynu shaqada bilownay ilaa maanta, cidda keliya ee aanu maanta aragno ee shaqada ama budgetka amaanu kala hadlaynaa waa maayarka. Marka 22 xubnood budgetkoodu ma wuxuu ku jiraa halkan oo ilaa iyo innagaa soo dooranay oo waxaanu rabnaa inaanu la xisaabtanay budgetkoodu ma halkanuu ku jiraa, mise waa wax ka baxsan? Haddii ay yihiin qolo maanta budgetka ku jirta oo shaqaynaysa, waxaanu uga baahannahay budgetka ay leeyihiin in aanu helno
kula xisaabtano iyagana miisaaniyadooda iyo shaqadooda inaanu helno. Waxay naga soo galaa barjadku hay'adaha donoriska ah iyo revenue-ga aad heshaan. Waa su'aasha agaasimaha. Lacagta marka aad laydin keeno ee ay donorsku idin siiyaan ma waxay ku dhacdaa akoonka dawladda hoose mise mid gaarabay ku dhacdaa oo aad xisaab celinta ka celisaan? Haddii ay lacagta donorsku idin siiyaan ay ku dhacdo dawladda hoose, xisaab celinteeda sidee u celisaan? Ma donorska ku celisaan mise midka ku celisaan? Lacagta kabista la yidhaahdo central government-ka waa ka heshaan, revenue-na waa heshaan. Labada item xisaab celintooda waxaa ku celisaan central government-ka sidaan filayo. Laakiin annaga noogama muuqato. Waxaan su'aal maanta aan halkan idin weydiin lahayn ama sir balaas idin hadhi lahaa ama wax laydinku hel maanta ma hayno. Sidaa maamulka jiceel uu sheegay su'aasha saddexaad. بسم الله الرحمن الرحيم هذا سيكون وانا قلت شوابه سؤاشة بروفسر أحمد ونويدي سؤاشة إيقاق أداناني وآها قاسمي مامل كيما ليدا annaga iyo hay'adaha aan wada shaqeynta leenahay iyo dawladda dhexe ee aanu accountable ka unahay, annagu dawladda dhexe waxaanu ka galaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahaanu report kasta aanu siinaa ama hay'adaha naga dhexayso ama waxaanu annagu soo saarnay ee aanu kharash garaynay ha noqotee. Hay'ad lacagta ama fundiska aanu ka helo hay'adaha aan wada shaqeynta leenahay waxa aanu leenahay akoonno u gaara oo ay dawladda hoose leedahay oo ka furan akoon aanu ku leenahay dahabshiil. Lacagtu waxay ku soo dhacdaa ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato akoonno kala gaargaara ah akoonnada aanu leenahay ee u gaarka ee dahabshiil. Kaa markay ku soo dhacdo xisaab celinteeda iyo wixeedoo dhanna waanu samaynaa project walba iyo maxay ahay toolay caafimaadka hadday tahay waxbarashada hadday tahay iyo installment kasta gaar baanu u diyaarinaa xisaab celintiisa toosna waxaan ugu celinaa wasaaradaha aan wada shaqeynta leenahay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxbarashada hadday tahay waxbarashada waanu siinaa, caafimaadka hadday tahay caafimaadka waanu siinaa, UNICEF waanu siinaa. Toos baanu u wada xidhinaa oo si transparentisa oo aan qarsoodi lahayn koobiyadooda aan cid walba u siinaa. Kow waxa aanu siinaa waa wasaaradda arrimaha gudaha. I hope anna tiidan ku qacsiiyey de waxa weeyaan waxaanu fahmayoon horta xildhibaanku marka hore miisaaniyad iyo barjad gaar ah u leeyahay ma jirto. Golaha deegaanku marka fulinta laga reebo waxay ugu shaqeeyaan qaranka iyo umadaba tabaruc ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaad weydiinaysaa malaha gunnadooda gunno markay de fadhiyada leeyihiin la siiyo ayay leeyihiin. Marka xildhibaankii debisha $500 baa soo gaadhaa, waana ku qorantay salariga ilaa hantidhowraha xisaabiyaha wasaaradda arrimaha gudaha miisaaniyadeenteeda waa ka muuqataa. Marka $500 baa waa $5 million. Haddaad doonaysa hidharkeeda hoos ugu dhaadhacana xisaabiyahan kugu dhiibay aadood mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Axmed Faas waa aqoon-yahanada gobolku ka mid yahay. Waxaan islaha su'aalaha ugu adag ee xagga xisaabaadka idin weydiin doonaa. Ismaan lahayn waxa odhan doonaa xogeyuhu mushaarka xagguu ka qaataa, laakiinse haddaan su'aashaada ka jawaabo mudane adigoo mahadsan. Mushaharkaygu wuxuu ku jiraa bajetka guud ee dowladda hoose, waxaana ansixiyaa gol xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ka qaataa dowladda hoose. Aad iyo aad ood mahadsan tahay. Waxaan u geli doonaa su'aasha ku xigta.
السلام على النبي صلى الله عليه وسلم وحنا سلام يا دمان محارة داي حفلة نوقبتي نوقبتي إنا سود ويسي إنا يا داي إنا ونمي أدو مهدسي إنا أنا جو كهر لما يو حسابات كايو دريدا ويا وحنا أركا العقل الآن أما متشت الآن إنا بربر قرح قد نعطيه بربرة ويا قرح سنتهاي وحي سواق علي شرفنا ويا كل هذا هاي قبل ذا نويك جو ناقصته. أنت عمرك أنك سوى جذبه، وحلو جذبه يا. إن حال هذا يلك على عتي بتسوى أنك هري، لكن ده كأنن حال هذا يد دون يلك رقة بربر قبته إيه الإحسان، إن وحلو قبته أصلا تقدم به، وحي كل نولادان لور هديه. أنت عصمة أنك سوى جذبه يعني. هاي وا واي وكمن وطلب الحين الإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم مامو أدبو ما سنتهاي أدبو ما سنتهاي رمتينا يدو ده أسمك فكرة سادت كينا تشل عسان برشادة كم إذا أدبو نقوم هاد علينينا سيدا دوكتهين دولة دهوسة دقمد بربرة وحيالها من ديث كيدا وحكم إذا إنا وحكا قبطو أما يوحلا قبطو دادك باهن هادي حانونهان تهاي هادي دادك ديمركا كحانوسانا يتهاي عرورت هادي اي تهايو كوة كلاب باهن با رمتي arinta waxaanu saarnay xoog weyn baanu saarnay magaalada waxa ka socda mashaariic mashaariicdaas oo lagu taakuleeyo dadka hayntood hooseeyso koow si gaar ah waxaanu qaabilaa dadka u baahan in la taakuleeyo xaafada inooga soo gudbaan oo gudida xaafada soo gudbisa xafiiska arrimaha bulshada yimaadaan lifaaq baan raaciyaa waxaanu diraa markaas xoghayahaanu diraa xoghayuna maayarku sii diraa maayarkuna maaliyad soo celiya halkaas uu qofku ka qaata wixii baahidiisa marka ahayd ee loogu tala galay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين marka hore intan ka soo qayb gashay xafladda ee internet daawanaysaba waxaan leeyahay assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh waxa caawa farxad ah runtii inaan aragno maamulki dawladda hoose iyo shacbi weynahi soo doortay oo hortayada ku xisaabtamay taasi waa hambalyo oo isweydiinayay miisaaniyadii sanadkii hore ee tagtay ee ay marka hore ay ilaaminteeda sheegeen inay haddana cadeeyaan shay walba halkii uu ku baxay taasi waxay ka turjumaysaa himiladii iyo hadafkii madaxweyneena jamhuuriyadda Soomaaliland uu u dajiyay maamulkiisu inuu fuliyo heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo inuu qof kasta ay bulshada ugu adeego si hufan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leenahay su'aalihii la weydiiyeyna inta badan qolo wani walba wuxuu kaga jawaabay sidii saxda u ahayd way waxaaba ku saleysnaa miisaaniyadda oo kaliya waxaan leenahay idinkana halka ka sii wada oo waxa weeye insha Allah waxyaabaha yar ee maxaa ku jira su'aalaha ka dhalinayna waxay noqonaysaan waaya aragnimo micnaha dastuurka dambe ama sanadka dambe aynu ku kordhino laakiin waxay tani noogu ekeydoon miisaaniyadii sanadkii hore la soo dejiyay ma la fuliyay sidii ma u dhacday waxay nooga muuqataa gobolkeena waanu ku faaneynaa gobol ahaan waanu ku faaneynaa degmo ahaan waanu ku faaneynaa qaran ahaan aad iyo aad baad maasantiin waanad gudateen waajibkiinii la idin maxaa ku jira doortay hambaliyo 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 ayaad ilaahay aad iyo aad baad maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh حفلتي سداسة ينوغو حدانتهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Okay, baldad kaayis kali Okay, baldad kaayis kali Okay, baldad kaayis kali Okay, baldad kaayis kali tahil bu yahay adalada oo horseed dayr tahil bu yahay adalada oo horseed oo ganda ka waysaga oo kibal dadka iskali oo kibal dadka iskali oo kibal dadka iskali oo kibal dadka iskali